السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوودي اشقي ما بدن كن سو دوادا برامجكينا عيارها وررك ugu dambeeyay sportska ayaadna ku maqli doontaan habeenkii xalay ahaa ciyaarhii la ciyaari Manchester City albaabka laga saaray Carabao Cupka jilsin waa lagu dare Arsenal min Manchester United Manchester oo soo caafay ma daya habeenkii xalay arkayay kooxda kubada cagta jilsi ahad war ayaa ku yaalo kulamadii la ciyaaray wararka ugu dambeeyay transferka Amiron Manchester maxaa ka cusub fadlan diyaad ku cusubta channelka no subscribe gare like share comment ka marnaad kuma sintiin sida wanaag ku dhahan admar walba nala socotaan aynu ka hormarno kooxda wararsaneed maalmihii ugu dambeeyay ee Manchester United habeenkii xalay Old Trafford ayuu ku soo dhaweeyay kulan Carabao Cupka kooxda Leicester City Manchester United guul ee ba gaartay waxa waaye shan kulan koor ayaa ugu dambeeyay markii laga reebay kooxda kubada cagta ee Brentford oo laba toddobaad ka hor ay ka guuleysatay marka Manchester United guul ayayna gaareen Van Nistelrooy ayaana macalin u ahaa waa kulanka ugu horeeyay Ten Hag kadib tan iyo laba sano iyo bar kadib Manchester United Ten Hag la'aan ee kooxdani ay guuleysatay ayayna noqotay maadaama Van Nistelrooy oo kooxdani isku diyaariyay habeenkii xalaha shaq fiican ayuu ku soo galay xitaa wuxuu isla ciyaarsii u gaartay iyo Casemiro qaab fiican ayuu u ciyaaray Sexy Fernandes Rashford Garnacho inna baad maan difaac sida uu dhigay Martinez iyo Lindelof iyo Delight iyo marka inaba caadi ma aheyn qaabka uu ciyaaray Van Nistelrooy kulanka jilsin asiga oo niyad u dhisan ayuuna kooxda Chelsea Old Trafford ku soo dhabeyn doonaa marka kooxda Manchester United form fiican ayaa hadda u bilaabanaya inkastoo Van Nistelrooy xogo in la iska aamino ee iska fiicneyd haddana si kastaa ta Manchester way kasi tababashteen oo macalina ayay ba doontay marka Manchester guul ayay gaartay shan gool iyo eber ayayna kaga adkaadeen kooxda Leicester City Casemiro oo laba gool shabaq gaarsiiyay Bruno Fernandes bandhigiisa fiicnaa ayuu dib u helay maadaama laba gool oo habeenkii xalay shabaq gaaray ee Garnacho Leicesterna Gode iyo Nika Noahs ayaana u dhaliyeen marka kooxda Manchester United qaybtii hore ciyaarta ayay afar gool iyo laba ku marsiiyeen marka inaba caadi maan Man United shan gool iyo laba ayayna ku adkaatay bal aragtidiina ka dhiibta guushi ay gaartay kooxda Manchester United dhanka kale kooxda kubada cagta ee Chelsea ayaa guul dara la kulantay garoonka St James Park ayay booqatay wayna ogeyna toddobaadkii hore Premier League inay wada ciyaareen oo Chelsea laba gool iyo hal ay ku adkaatay Stamford Bridge laakiin habeenkii xalaha Carabao Cupka ayaana laga saaray kooxda kubada cagta ee Chelsea Blues laba kubad ee isku qaldeen ayaana gool loogu dhaliyay mid iyaga ayaa iska dhaliyeen mid kale tan waxa waa kubad ee isku qaldeen ayaana Isaac ee kaga faa'iideystay marka kooxda kubada cagta Chelsea difaaciyadan Budushali iyo Tosun iyo Dizazi markii loo eego isma fahmayaan marka habeenkii xalay xitaa ninkii Viega bandhigiisa muxuu meen waa fiicnaa laakiin waa nin iska culus kooxda kubada cagta Chelsea ninkaas markuu ciyaaray waxaad u maleysaa nin soo jiita ma culays kubada hore kama dhiibi karo hore kama baasi karo ma fududeyn karo inkastoo bandhigiis xal uusan xumeyn laakiin ninkan culays ayaa ku jira ee kooxda kubada cagta Chelsea si kastaa taa fursada ayay isku dayeen Felix ayaa ahaa ninka ugu khasaaraha badan xaalay kooxda kubada cagta Chelsea goolal badan ayuu ku qubaystay marka Chelsea waxa waa laba gool iyo eber ayaana looga adkaaday koobkii waa laga saaray sidoo kale kooxda kubada cagta Arsenal saddex gool iyo eber ayay kaga adkaadeen kooxda Bristol North End Jesus inika lagu magacaabo Newari iyo Havertz ayaan u dhaliyeen Arsenal way iska baashaaleen kooxdani koox yar ayayna u bixis kooxda Arsenal weeriyankaani ama cunugaan yariiska ayaa kubad aad u qurux badan shabaqa gaarsiiyay daqiiqadii 33aad mar ee maraysay ninkaana caadi ma aha waa da'yar mustaqbal oo Arsenal u soo baxay si kastaa ta Arsenal guushaasi ayayna gaareen laakiin kooxda kubada cagta Manchester City ayaa gool dara ku dhacday laba gool iyo hal ayaana looga adkaaday kooxda kubada cagta Spurs ayayna booqdeen markii loo eego Spurs iyo City walaa runta dil sheega Spurs waxa waa City waa kooxda kaliya meel saari karta ama ka adag waayo laba gool iyo hal ayaana looga adkaaday labada gool baa looga hormaray Team Havana iyo nick lagu magacaabo Sa ayaa 25 daqiiqo u dhaliyeen halka Nunes 45 daqiiqo qaybtii hore ciyaarta goolasha iska dhaliyay ayaana loogu dhameeyay fursado badan ayay labada dhinac isku dayeen laakiin Spurs ayaa guusha qaadatay laakiin arinta ugu xun ayaa ah Manchester City in ciyaarankooda Phil Foden daabac garoonka looga saaray iyadoo aan ogeyn Man City dhaawacyo inay qabaan sida Rodri iyo De Bruyne iyo kuwa kale haddana Foden ayaan ugu darsamay taas ayaana dhabarjab ku ay kooxda Manchester City Spurs guul ayay gaartay Man City-na albaabka ayaa laga saaray xilli xitaa Pep Guardiola oo wax laga weydiiyey bandhigii macnaha bandhigii T oo finalkii FA Cup Man United ka qaadis oo kale bandhigaas camal ayaana soo bandhignay una leey bandhig xun marka si kastaa taa xitaa Haaland maxaa aan keedku u gelisay oo macnaha ciyaarta maxaa u soo geli weysay ayaa wax laga weydiiyey wuxuu leeyahay koobkan asiga ma ciyaaraba kulamo badan ayuu ciyaar ninkan toddobaadkan
laakiin qorshaha ugu ma jira bani kan inuu koob kan ciyaaro si kastay tahay beeb guardiola kooxdiisa waa laga adkaaday koobkii waa laga saaray dhanka kale kooxda kubadda cagta liverpool ayaa booqatay kooxda brighton 3 gool iyo 2 ayayna kaga adkaadeen ciyaar waali ah waali ayay labada dhinac ee wada ciyaareen gagbo ayaa 2 gool dhaliyay goolasha xitaa qaybti dambe lay bilaabdeen bo ee 2 gool iyo 1 iyadoo la geeyay ayay gool soo celiyeen markala ayaa laga 3 gool iyo 1 laga dhigay liverpool aad ifoon fiican ayayna ku jirtaayo ee away iyo home isku mid way kooxdan waxa waay arne slot bandhigis ayuu haystaa kulamada 13 kulan ayuu sii maraya oo aan wax gool dara hal kil duul dara kili ee kasoo gaartay dhamaan inta kale ee kulan bareejo arsenal gan inta kale waa u wada goolaystay marka kooxda liverpool iyo macalinkooda slot bandhigooda inaba caadi ma ahan habeenkii xalaha guushaasi muhiimka ah ayayna gaareen oo way goolaysteen marka een dhankan iyo een waxaynu fiirin doonaa kulamada ayaan israacsan doonaa intaan isku aadka aan fiirin oo Carabao Cup-ka Juventus ayaa 2 gool iyo 2 kooxda Parma ee la gashay war Juventus dibaca ayay lumineysa kooxda Thiago Motta waa isku dhaaf 50-50 leba kooxdan ilaa hadda waa factor ee sanadka ma sameeyneyso kooxda kubadda cagta Juventus 3 daqiiqo gool loogu hormaray ayay 31 daqiiqo ee bareejeen laakiin he 39 daqiiqo laga dhaliyay waa ayaan u bareejeen 10 daqiiqo qaybti dambe ciyaarta 2-2 ayana lagu celiyay Inter Milan oo iska kifaaxaysana 3 gool iyo eber ayay Empoli kaga adkaadeen Nicolò magaca Frattesi oo 2 gool shabaqa gaarsii ee Lautaro Martinez ayaana goolasho dhaliyeen Inter way inform fiican ayay ku jirtaa kooxda Kylian Napoli ee la tartami karto waa kooxda kubadda cagta Inter Milan guushaasi ayayna gaareen waxayna doonayaan horyaalka in ay difaacaan kooxda kubadda cagta Inter Milan Napoli ayayna cagta u saareen 3 gool iyo eber ayayna kaga adkaadeen sidoo kale kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa 4 gool iyo eber Menis or Vive ee kaga adkaaday Muzel oo 3 liis shabaq gaarsii BFA boqolka waa kaane ee ciyaareys kooxda kubadda cagta Bayern Munich Sane ayaana goosha kale dhaliyay 4 gool iyo eber ayayna iyagana ay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ciyaarihii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen guud ahaan markaana aynu fiirino marka isku aadka Carabao Cup-ka maadaama kooxii waaweynaa sida Chelsea Manchester City ee albaabka laga saaray weliba koox waaweyn ayaa weli taagan sida Liverpool, Arsenal, iyo Manchester United, Newcastle xitaa ku dar marka koox waaweyn ayaa weli taagan isku aadka qaabka u dhacay ee aanu fiirina marka Tottenham Manchester United Manchester United Tottenham ayaa qorto loo geliyay abi ayay aadaysa Manchester United garoonka Tottenham ayayna ay aadayaan Arsenal Crystal Palace kulan London derby ah ayay wada ciyaarayaan Newcastle iyo kooxda kubadda cagta Brentford way wada ciyaarayaan Liverpool iyo Southampton ayay wada ciyaarayaan marka Liverpool abi ayayna aadaysa marka waxaa la ciyaarayaa December 16-keeda maalin isniinad ama wi isniinad ayaa la ciyaar macnaha habeenkaasi ayaa la ciyaaray 16-ka December ayaana la ciyaarayaa kadibna waxa waaye Janaayna wareega xiga ayaa la sii ciyaarayaa kadibna waxa waaye waxa la sii ciyaari doonaa koobkan ee finalkiisa February ayaa la ciyaari doonaa marka isku aadka qaabkaas ayuu u dhacay Manchesterna waxaa qorto loo geliyay kooxda kubadda cagta ee Tottenham bal aragtidiina kaliibta waxyaabii ugu dambeeyay ciyaaray la ciyaaray iyo isku aadkii la sameeyay marka aynu eegna marka macalinka kooxda Manchester United iman doona Robin Armiron ayaa cid kasta ka hadal haysa marka le ayaana si toos ah loola xariirna la sheegaya in 3 maalmood oo ninkani kooxdiisa uu sugi doono waxa la leeyahay wuxuu iman doona kooxda kubadda cagta Manchester United Robin Armiron dabyaaqada ama markii xulalka la aaday kadib ayuu kooxda Manchester United shaqo ka bilaabi doona ayaa lagu leeyahay sababtoo ah degdeg ayayna ku imaaday macalinkan iyo kooxdiisa hore ayay u wada heshiiyeen hadii koox weyn ay ku soo dalbato lacaga cayiman ayaana lagu jibin karaa sida 10 milyan hadii gudaha Portugal ee macalimiinta ee kooxdu ku soo dalbadaana lacag 3 milyan iyo in ka badan ayaa la sheegayay maadaama hadda ay gudaha banaanka laga soo dalbadin kaane ee kooxdiisana heshiis waxa ku jiray hadii macnaha 3 maalmood ka hor hadii nuu soo wargelisid macnaha macalimiin macalin ayaa sii raasileen laakiin hadda maadaama hoosta laga soo geliyay kooxdaani nasugay leedahay Armiron ilaa macalin aan ka helayno marka macalin xitaa waa baadi goob ayayna ugu jirtaa laakiin hadda Manchester United oo brood xiga Armiron waa Manchester waa inaa iska sugtaan ilaa iyo qaramada ayaa lagu leeyahay marka Van Nistelrooy ayaa shaqadan iska sii wadi doona maadaama habeenkii xalaha gool xitaa gaaray bal aragtidiina kadiibta ninkii Ten Hag bedeli lahaa qaramada kadib ayuu iman doonaa ayaana lagu leeyahay sida Romano u soo daabacayo
dhanka kale kooxda kubada cagta ee Barcelona awooddeeda sanadkan waa laga yaabayaa kooxdan inaba caadi ma aha waa kooxda Yurub ugu bandhiga fiican koox kasta ayaana ka cabsi qabta waxay haystaan saddex afla inaba caadi ahayn Rafinha Lewandowski oo lagu daray maal waa kuwi dukum daakum ka dhigeen Bayern Munich iyo Real Madrid waa sanadkan marka kooxda Barcelona dunido idil kubada cagta way u waabsantaa marka sanad ugu fiicnaa ee koob ku guuleysan karaan kooxdan xitaa Champions League ay qaadi karaan waa sanadkan marka Hans Flick koox awood badan ayo dhisay ayana lagu leeyahay sida gold.com ee soo wareenayso dhanka transferka DNF ee Chelsea wili ilgaar ayay ku heysaa Nigerianka lagu magacaabo Victor Osimhen in xagaaga dambe ay soo qaataan maadaama kooxda kubada cagta ee Chelsea lacag cayiman ee xidigan ay ku soo qaadi karaan xitaa bisha Janaayo ayay soo qaadan karaan ayana lagu leeyahay sida ana gold.com ee soo wareenayso dhanka kale Barcelona ayaa ilgaar ku heysaa Rafa Leao oo 25 jir ah maadaama ay isku dhacsan yihiin macalinkiisa Fonseca xitaa garoomada marka qaar la ciyaar siyaamane ninkaani waxa waa banigi fiicnaana ma heesto laakiin kooxda kubada cagta Barcelona ayaa xiisa gaar u qabtay ciyaariyankani inay gacanta ku soo dhigaan sida sport ayana soo wareenayso dhanka Real Madrid ayaa ka fiirsan doonta inay u dhaqaaqdo Pedro Boro oo 25 jir ah waa hadii ay ku guul dareystaan Arnold in ay soo qaataan xilli ciyaariyankani Janaayo marka la gaaro ayaana la ogaan doonaa mustaqbalkiisa hadii uu Liverpool sii joogayo ama hadii uu Real Madrid uu ku biiro marka Balen B ayayna degsadeen kooxda Madrid Boro ayayna ilgaar ku hayaan AS ayayna soo daabacayso isla wararka kooxda Real Madrid waxaa laga hadal hayaa in kooxaha Saudi Pro League wili aysan ka bixin Vinicius Junior 24 jirkaan ayaa xiisa gaar u qabaan in ay ka soo qaataan kooxda kubada cagta Madrid mushaar buuran ayayna ku soo jiidan doonaa kooxaha Real Saudi Arabia Sport ayayna soo wariyayso dhanka kale waxaa lagu leeyahay Almiron hadii uu iimaanaayo kooxda Manchester United qorshihiisa ciyaartoy badan aysan ka mid ahayn ayaa meeshaani la sheegay sida Anthony Casemiro Christian Eriksen Lindelof dhammaan qorshihiis kamid ma ahan ayaana lagu leeyahay macalinkaana haduu yimaado waa kuwa albaabka laga diri doono sida TeamTalk ay soo wariyayso dhanka weeriyahanka xulka Jarmal Thomas Muller oo Bayern u ciyaara 35 jir ah ayaa xiiseynaya inuu gabi ahaanba in Europe ka tago Manchester Soccer League ayuu aadi doonaa ayaana lagu leeyahay markuu qandaraaskiisa xagaagan dhamaada sida The Billy ay soo wariyayso ugu dambeyn hadii aan fiirno Napoli ayaa sii wada wadahadala ay kula jirto weeriyanka Georgianka ee Maradona oo 23 jir ah heshiis cusub ayayna ka sii xan doonaa 100 milyan ayaana lagu burburin karaa heshiiskiisa maadaama ciyaariyankan bilow yahay ciyaareedkan kooxdiisa ee laga isku dhaceen xitaa ninkan waa ka tagay waxyaabo la mid ah uu lahaa laakiin ugu dambeyn hadii wali shii ciyaariyankan uu sii joogi doona ayaana lagu leeyahay sida Sky Sport Italia ay soo wariyayso inta ayan ku soo koobayna wixii ku soo koray barnaamijyada xigaayad ku maqli doontaan wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh